warbixintan gaar ahaaneed waxaan ku eegi doonaa macluumaad ku saabsan go'aanka ay gaartay maxkamadda ICJ guusha Soomaaliya, dowladda Kenya meelaha looga adkaaday, iyo sidoo kale dacwadihii la yaabka lahaa oo ay dowladda Kenya ay ku doodaysay. Fadlan like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb adiga oo dalkaada u heelinaya. Mahadsanid. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inta badan keeskii dacwadda badda ee kala dhexiyay dowladda Kenya sida ay ku dhawaaqday ama ay xugmisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maxkamadda ayaa markii hore waxay diiday dooda dowladda Kenya oo ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ee isku raacsan yihiin, iyo inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka, waxaana ay ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocaasi oo kale ah. Maxkamadda ayaa kadib waxay aqbashay codsiga Soomaaliya oo ahaa in go'aan ay ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxaana maxkamadda ICJ sidoo kale ay ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadeynta lagu saleeyo xariiqda tooska ee ku asteysan xuduudda badda. Sida ka muuqata muuqaalada iyo sawirada maxkamadda ay soo bandhigtay, inta badan dhulbadeedka ay sheegatay dowladda Kenya waa la diiday, ha yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii Soomaaliya ay sheegatay oo ka bilaabanaya kadib 12 meel xariiqda tooska oo ku aadan xuduudda dhanka dhulka, waxaana 12 meel kadib xariiqda inta badan la sheegay loo qalluuciyo dhanka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ku doodaysay in xuduudda ay ku saleysnaato loolka oo ah xariiqda loo qalluuciyo dhanka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ay ku weyn lahayd dhulbadeed baaxadiisa uu gaaraya 100,000 oo kiloomitir oo isku wareega. Dowladda Kenya ayaa hore waxay u sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda ICJ, iyada oo sheegtay inay diiday sharciyada ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u haysato inay qaado keeskan. Waxaa kaloo ay sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Kasakow inay ka baxaysa ka qaybgalkeeda keeskan, Kenya waxaa sidoo kale ay kula biiraysaa dalalka kale xubnaha ka ah qaramada midoobay. Kala noqoshada aqoonsiga sharciyada qasabka ee maxkamadda ayaa lagu yiri bayaan dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Kenya sidoo kale waxay ka cabatay in maxkamadda ay dhinac ay u janjeertay islamarkaana aysan ku habboonayn in kiiskani ay xalliso. Kenya ayaa bishii Maarj ee sanadkan waxay qaadacday dhageysiga oraahyeed ee ugu dambeeyey ee kiiskan, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib ay u dhigto dhageysiga dacwadda siday codsatay xukuumadda Nairobi. Go'aanka maxkamadda ayaa ah mid kama dambeysa oo aan laga laaban karin, sidoo kale ma jirta maxkamad middaani ka sarreysa oo ay dalalku u racfaan qaadan karaan. Maxkamadda ma lahan awood ay ku filiso go'aanka ay gaartay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa marnaba walwal waxaysan ka qabin inay awood wax looga qaato, waxaana walaaca ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed uu ahaa in sharci caalami ay ku weydo dhulbadeedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Kenya isku dayday inay wada xaajood ay ku qaadato qayb ka mid ah baddeena. Haddaba maxay ahaayeen goobihii ay ka jilicsaneyd Kenya? Soomaaliya ayaa gabi ahaanba Kenya kaga adkaatay dacwaddii maxkamadda ICJ. Sida ka muuqata sawirada ay soo bandhigtay maxkamaddana, waxaa gabi ahaanba muuqanaya in Soomaaliya qayb ka mid ah maabkeeda ama qariiradeeda loo diiday dowladda Kenya inay sheegato. Waxyaabaha kale ee dowladda Kenya laga diiday waxaa ka mid ahaa in la kala qaybiyo badda oo labada dowladood ay ku muransan yihiin, iyadoo maxkamadda gabi ahaanba waxba kama jiraan arrintaas ay ku tilmaantay. Dowladda Kenya waxay soo jeedisay in badda loo qaybiyo Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee iyana waa la burburiyo go'aankaasi, waxaana qof kastaa la sheegay in sharciga wuxuu ka helo uu qaadan doono. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah in maxkamadda ICJ waraaqadihii Kenya ay ka dhigtay sidii wax la jeexjeexay oo kale. Haweeneyda go'aanka ku dhawaaqaysa oo muddo 40 daqiiqo ka badan hadlaysa ayaa waxay burburisay dhammaan sheegashooyinka dowladda Kenya ilaa ay gaartay in lagu sifeeyo mid aanan sharciyad lahayn, iyo sidoo kale in dooda ay gabi ahaanba u muuqato mid jaban. Dowladda Kenyana waxay la timid waxa loogu yeeray dood jaban. 7 sano wixii warqad ahaa oo la keenayay ayay soo akhrisay haweeneydan, waxaana muuqanaya in gabi ahaanba go'aankaasi u ahaa mid maxkamadda ay ku dhawaaqday. Macluumaadyo kale oo ku saabsan maxay Soomaaliya uga dhigantahay guushan iyo xogo kale ayaan gurdhow eegi doonaa insha Allah.